wadin igu taagan mar kasta habeen iyo maalin aana ku hurdi karin. Mar alaal marka laigu soo qaado aad baan uma ilaahay urbi ramaano wiilkay iisa. dhammaantiinba muuqaalka laygaraya cid walbo muuqaalka laygaray se kambaleelkana furata waxaan allah subxaana watacaala aan kaga baryaynaa umuure ee leedahay ilaahay inuu u sahlo ilaahay subxaana watacaalana owlaadda uu barakeeyo ilaahay waxaan weydiisanaynaa ilaahay aan ka baryaynaa subxaana watacaala qof walbo leegta muuqaalka ku qabta gambaleelkana uu furtaa in ilaahay subxaana watacaala umuuraha uu leeyahay inuu si deg dega ilaahay ugu sahlo ilaahay subxaana watacaalana dembigooda iyo dembiga waalidkooda inuu eebba dhaafo rabbi subxaana watacaalana jannatulfirdowslacla ilaahay inuu ugu deeqo iyo shaydaanna ilaahay uu ka xijaabo xaasidka waxaan leenahay wamin shari xaasidin idaa xasad alxaasid laa yaflax. Bilooyinkii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya waxaa aad ugu soo badanayo caruurta yaryar la xado. Magaalada Baydhabo, maamulka Koonfur Galbeed ayaa maalin dhaweed lagu qabtay laba nin oo xadayan caruur yaryar. Labadaas nin ayaana bixiyo wareysi ayagoo sheegaya in caruurta ay xadaan la geeyo meelo goob loogu talagalay ayna ka iibsadeen halkii caruur lacag gaaraysa $500 Mareykanka ah. Caruur qof dhalay inaad qaadato haddana aad ku iibsato $500 aan ahayn lacag waxa sidaas u badan oo aan u dhigmin in caruur Soomaaliyeed oo sharaf iyo cizil u leh waalidkooda in lagu iibsado waalidkii dhalana uu aakhiri adduun murug u ku noolaado. Waxaa cabsi weyn soo wajahday maamooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maamul goboleedyaha hato iyo caasimada Muqdisho oo aad ugu soo badanaya caruurta lagu xado. Magaalada Muqdisho maalintii shalay ahayd waxaa la qabtay wiil yar oo kasoo baxsaday rag rabay in ay qaataan ama ay u iibso geeyaan meelaha caruurta lagu iibiyo. Wiilkan yar aad u jeedaan ayaa wareysi bixiyey wareysiyo dhinacyo badan taabanaya, wuxuuna sheegay in ay qabsadeen ilaa iyo laba nin oo sanadkood lagu qiyaasay inay jiraan 30 sano oo yihiin niman xoogan. Wiilkan yar ayaa sheegay in uu kasoo baxsaday nimankani rabay in ay xadaan. Wiilkan yar wuxuu kala sheegay in ay la jireen laba wiil kale oo ayakana ilaa 3 wiil ayuu sheegay in uu kasoo baxsadeen nimankani rabeen in ay iibsadaan caruurtan yaryar. Waxaa kale oo jira mashruucan inay ka dambeyso Hana Awukar oo lagu sheegay in ay caruurta yaryar xado, iyadana afkeeda ka qiratay in ay mar un ay soo xaday caruur yaryar ee cafisna weydiistay dadkii ay kasoo xaday caruurtaas yaryar. Hana Awukar ayaa mar ay wareysi bixinaysay ayay sheegtay in ay ama hadal life ay ku jirtay kasoo fagtay ay ka dhiganaysay hadal ay yar ah oo ayada horey loogu qabay tuhun ah in ay caruurta yari iibso geeso meelaha lagu talagalay oo caruurta lagu gato oo wadnaha ama beerka lala baxo. Dad badan ayaa Hana Awukar ku xanta in ay xado caruurta yaryar. Hana Awukar ayaa mar ay aaday dhuusamareeb lagu qabtay laguna xiray dacwad laygu soo gudbiyay. Dad qaar ayaa sheegeen in ay Hana Awukar ay caruur xaday. Oday weyn da'diisa ku qiyaasi 70 jir ayaa Hana Awukar ku martiqaatay furay oo sheegay in ay Hana Awukar ay xado caruurta. Wararka qaar ayaa sheegay wiilkii shalay ee kasoo baxsaday nimankii rabay inay xadaan ayaa la sheegay in ay ka dambeysay Hana Awukar oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Hana Awukar ayaa marar badan lagu xiray CID-da oo haatan ee damiinad lagu soo daayay Hana Awukar. Mar ay sheegtay Hana Awukar in ay wax lug leh ku laheen in ay caruurta xado, laakiin dadka qaar ayaa sheegay in ay Hana Awukar ay caruurta xado. Laakiin wararka sheegay in aan Hana Awukar ay caruurta xado ayaa ahayn war aan lagu kalsoonaan karin oo wax sax ah, laakiin mararka qaar ayaa isdhahaysa warkani waa war sax ah ee dadka qaar ama dadka waaweyn ee ku martiqaatay furayaan Hana Awukar in ay xado caruurta Soomaaliyeed. Waxaa kale oo jira in caruurta Soomaaliyeed la geeyo goob la yiraahdo ama goob ku taala degmada Abdicasiis oo caruurtaasi loogu hayo oo qofkii waalidkooda caruurtaasi soo doontaan loo sheega lacag baad ah in laga rabo ama caruurtooda ay halkaasi ku waayi doonaan. Muuqaalo hore u daawateen maamo ka cawanayso in caruurteeda ay ka maqan yihiin dib loo sheegay in laga rabo
لعجو شن بقلو دولار إلا يكون دولار لعيا جاري سو مع مداني هي أهيد مع ما قصة بول عن هيساني وح إترسبور إكرع ذو أرين تاني أي أعمسي وصومالي ذو إذا أستو هوجتي قفلن عرورتي سوء للي وعرورتي سلقسي إبسان أيو أما العقل كان الليرا ذا أمعون جادة ميشان أيو كجريا إلا أيو آقرو انت كاريمان سي لو إبسو ذو بيركيسة أما ودنهيسة أو سوق سي لو جيو وعروذي قفكال لو قرشو مويكا الصومالي ذو حان أشيغانين عرورتو ذا إكفجكنا ذان ناسك إلا برو عدا حدا عرورتا يار يار كونو الميالادا مغدوشي يوغا بلادا الصوماليا حايدا شاين انا موقال كاني سي شير غرسان ان سي غرسان بلوشادا عرورتا يار يار هيساتو سي او ديكتو نادان اجران او ايشان توغدا ان اصو ديكتاي ان عرورتا ايبسادان ودناها مبايركا كالاب بحان كاقب قادو بدبادين تا عرورتا الصوماليات سي لو لاسكا الاليو توغدا اني كسو بيرتاي دالكا صوماليا فضلان سي شارقراي موقال كاني لاكسا سي ودد بدن وقارو موقال كاني وادنكو ما سنتين داوشادا اداونسا برامشادا الكاني اكسو قدبنا كاقب قادو بدبادين دا عرورتا صومالياد حتي اد عرور هستو هدي اد عرور هستانين اي بدبادي عرورتاني صومالياد سي لوغو هرتايو توقداني سي دسكاقا الاليو مارولبا حالا الالي عرورتا حالان لاي دكتونا دا يان لو درين ميلاها suuqyada xaafadaha guriga iska joogan caruurta intii xal lagu helayo tuugadaani ee hadda caruurta Soomaaliyeed waxaan ma aha wax la dhareysan karo hadii cunu ka maqan yahay naxdinta iyo murugada ay ku qabaneeso waxa dareem kara qofkii caruur dhalay fadlan muuqaalkaani share garay ee gaarsiiyay bulshada Soomaaliyeed.